السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيارتها شرفت له مركز لي كسر دواذا برنامج كين عفوا ما أتكا عاونا وحان برنامج كين أن كسر بندق دونا هدي إيه بإدمه دابد هدي بيجي أه إيه لو استعمال سنبوركا يو على مدها لو قرتو سنبوركا أنت لو جود جرو حلية دا قار إيه سنتك وحا إلغي يعبا إن أوبتو سنبوركا خاصة حلية دا قوها إيه حلية دا جوجا أما حلية لو يقان حقاقا maxaa hadaba waxyaabaha lagu garto samboorka maxaa kamid ah ko waxa ugu horeeyo hindiso qofka inuu hindiso badan inuu sameeyo cuncun sanka gudihiisa ah abur sanaan qofka inuu abro iyo duuf badan in qofka uu ka yimaado waxyaabahaasi waxa ay kamid tahay waxyaabaha lagu garto hadaba dabada dabiiciga ah ee samboorka lagu talagalay hadii sida ay tahay aad u isticmaasho aad kaga caafimaadi doonto idin ilaahay waxaa kamid ah cilmi baaris lagu sameeyey 68 qof oo samboor qaba ayaa waxaa lagu daweeyey saliida xabatu sawdaa xabatu sawdaa waa midda saafiga ah ee ma aha midda saliida qura iyadoo weliba samboorka lagu abuuray badankooda cilmi baaristu waxa ay sheegtay in saliida xabatu sawdaa subax kasta sanka dulalkiisa min hal dhibic lagu dhibciyo iyada oo gadaal loo neefsanayo waxaana la wadayaa muddo 6 isbuuc ah tan oo aad kaga raysan doontid idin ilaahay samboorka digniin ilmaha yaryar ha ku dhibcinin saliida xabatu sawdaa ee labada farood fiidooda saliida mari kadibna waxa aad ku aadisaa labada dul ee sanka waxaana ilmaha aad ku amraysaa inuu dib u neefsado haddii ilmuhu uu yar yahay oo uusan qaadan karin amarkaaga ku hay muddo hal daqiiqo ah sanka dulkiisa isaga oo si ayar ah u neefsan doono waa muhim in aad ku daweynta ugu yaraan 6 isbuuc si sax ah loo garto kuna dadaal maalin walba inaad isticmaashid mahadsanid.